afayeenka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Warsame Chama oo maanta shir jiraayid ku qabtay qasriga madaxtooyada ayaa jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Cirro oo dhaliilo xooggan u jeediyey madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: waxaan bahdiina saxaafadda aan maanta ugu yeedhay inaan la wadaago nuxurka hadal yaroo kooban oo ku saabsan arrimaha uu daaran yahay shirkan jiraayid. Waxaa 22-kii bishii 10-aad 2019-ka ee maalintii shalay toole warbaahinta hadalka jeediyey gudoomiyaha xisbiga wadani. Hadalkaasi wuxuu u dhignaa hadal uu gudoomiyuhu hore u jeediyey oo uu mar labaad ku celiyey. Nuxurka hadalkaasina wuxuu daaranaa ama uu salka ku hayay kamaagis uu gudoomiyuhu ka maagayo in dalkan ay doorasho ka qabsoonto iyo inay doorashooyin ku socdaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa makhraatina madal baa la dhigtaa, masaajidna dhagax baa la dhigaa. Marka koowaad, sharciga iyo arrimaha doorashadu aada ugu dheeraaday, doodiisa doorashaduna waxay ahayd mid jaban. Sababtu ay tahay xeerka doorashada, xeer nambar 2021 qodobkiisa 18-aad wuxuu si cad u qeexayaa shuruudaha iyo wadada loo marayo xulista xubnaha komishanka. Gudoomiyuhu wuu yaqaanaa, wuu garanayaa, laakiinse wuu u bareeray inuu iska indhatiro. Taa beddelkeedana xeerkuna wuu ka marakacayaa. Shacabka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland si cad ayay u yaqaaniin xeerka doorashooyinku waxa uu dhigayo. Lambar 2, gudoomiye Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu celiyay golaha guurtida xubin ka mid a xubnihii ay soo gudbiyeen. Xaasha, haddii ay jirto taasi, gudoomiye Cabdiraxmaan qowl iyo qoraal wixii uu ku hayo inuu caddeeyo bedka soo dhiga laga doonaya. Hadduu taa awoodi waayo oo bannaanka keeni waayana, dee shacabka Soomaaliland siday u rumaysanayaan mararkiisa dambe iyagaay u taallaa oo sheegi doonaa. U malayn maayo sida in dib loo rumaysanayo. Qowl iyo qoraal ayaana lagu muujiyaa dee wixii la hayo ee caddaan iyo qof mas-uuliyi oranayo. Way, waxaa jirta beri ka mid a beryaha ayaa 2 nin oo fardafuulka yaqaanay oo midkood aad u yaqaanay ay faan fara badan iyo Britain ay ku galeen in fardafuulnimada lagu kala dheereeyo oo lagu kala guuleysto. Waxay muddo hawshoodu socotaba maalintii dambe madalla waa loo qabtay, maragna waa laysugu yimi, meelna waa loo asteeyey. iyadoo loo dhayho ummadda ay joogto ayaa 2 faras oo shixinadan oo isku hooyaa oo lasoo xakameeyey golihii iyo madashii la keenay, 2 ninba way koreen. Markii ay diyaar garoobeen ee siidhiga loogu dhiftay ayuu xawligii iyo butaacadii iyo sulaacadii midii uu booday markiiba wuu tegey oo wuu libdhay. Kii kalena faraskii wuu xaraamiyey, xakamiina wuu ku qabtay. Faras xakamaa lagu qabtay oo lala dhacayo jeedalkii oo la xaraamiyeyna, dee wax xaqiiqa inaanu dhaqaaqayn xawliin aanu gelaynin. Waa lagu kala baqoolay. Maalintii 2aad baa madashii laysugu yimi. Ninkii faraski xaraamiyey ee xakamaha ku hayay ee inuu farasku xawli gelo u diiday ayaa golihii ka yimi oo wuxuu yidhi hebel wuu khiyaameeyeyga muu badin. Dee dad baa goobta joogay, odayadii ka mid oo xeer beegtiya oo aad u garanaya xirfadda fardafuulka iyo siduu xakamaha faraska ugu hayay iyo siduu u xaraamiyey ayaa madashii ka kacay. Wuxuu yidhi war ma adaan ninka la khiyaameeyey? Haa buu yidhi. Maxaa dhacay buu yidhi? Wuxuu yidhi faraskayga, faraskii kala khiyaameeyey. Wuxuu ku yidhi faraska waa adigii xakamaana ku qabtay xaraamiye magaca? Wuxuu ku yidhi Cabdi Geedi baa la yidhaahdaa. War Cabdi Geedi ma tihide? Cabdi xaraamiyaa tahay buu yidhi. Maxamed Xuseen, Channel Star TV, Hargeysa.